عبد الرحمن عبد الشكور او تلمام كبحي حركة سوماليلان محي تهي تلمام تنو بحي عبد الرحمن عبد الشكور محاي سكوك تهي وركن كسو يري عبد الشكور مقال كان ايان كوبلا وذاك دوناي الى سعو اينو كوبلوني حلوان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي او كمي دبلاها شعب كسوماليا سيدو كلان اح سياسي كفالو داري ما سياسة دا ee gobolka ee caalamka ayaa kaalay xaaladda akran ee ka taagan Soomaaliland ugu horeen Abdirahmaan Abdishakur ayaa soo hadal qaaday dagaalkii jimcihii ka dhacay aagga buurta gacan laba ee u dhaxeysay ciidamada Soomaaliland iyo jabhada weysan oo ku sugan halkaas waxaana sheegay in waxaanu ka yimid murugada la qaybsanayay shacabka Abdirahmaan ayaa sidoo kale shaaciyay xalka u baahan tahay Soomaaliland وحونا تلماوين دي باتا دا تاغن لوو باقسان كرو مدحوين موسبيهي او تنازوله كدبنا لفريز صحبنا معاردك سي لوو عدد دورش اللو دنيا هاي وحاسي تال لوو باقسان كرا مدحوين بيهي وو كتنازوله دماع حكوم كروسي لنا حاجو دا سياسيين تي سيان سي لا اسكولا ميلديغو حكوم كالاقور ايا دورش نمدون او يير وربحين ديرو او سوغري عبد الرحمن عبد الشكور hadawr bihin taad rahmaan abd shukur iyo qurnay sidatan waxaan hanuunkii iyo murugada la qaybsanayaa maamulka shacabka ee gaar ahaan ehelada ee dadkooda ku dhinteen iskoorimaadka ka dhacay Soomaaliland damac qab iyo kursi suwan waxa inta badan siyaasiga duufsada kana inda saaba talada toosan waxa hoggaantiya hadii geesaweynta siyaasada uu afka qalaad lagu yiraahdo political elite heesin wayan jirin awood kale oo gacmaha qaban karta sida ciidan ama bulsho raayid oo xoog leh natiijadu waxay noqotaa in bulshadu u laawato xaaladii dabiiciga ahayd ee dowladnimada koreysay ee qof iyo qabiilkii ahayd waxa sidaa lagu baaqsan karaa madaxweyne Biixi oo ka tanaasulay damac xukun korosi lana haajooda siyaasiyiinta iyo sayaan si la iskula meel dhigo xukunka kala guur iyo doorasho nabadoon waan soo kala wada tawaada oo abka kala lagu yiraado baawa of humility ayaa wax tar leh waxayna taagantay halkii uu abwaan hadraawi allah uu naxariistay kalaha hadalkana ku dariiri nin dabliqay rashiido dhuxul buu karaa darmaanta boodi diiday baan u jeedaa ma daliil ka muuqdiyo dama hoos ka dararto isdalaali meesiyo bas baan aqaana halka deer waqti u dhigo dib baa looga sheekeyn kadara u magacbixin hadba Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur oo ku soo gabagabeeyay gabaygaasi oo lahaa Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi ayaa waxa uu sheegay haatan xaaladda Soomaaliland kaliya u baahan tahay in la isku tanaasulo Muuse Bihi Cabdi uu iska saaro xukunka muddo korosi ee haatan ku jira geesaweynta siyaasadda oo ugu badiyeen mucaaradka oo haatan ka soo horjeeda oo la fadhiisanana waxa jooda si uu daawo durso qofii uda loona wada dhanyahay heshiisna ay ku yihiin dhamaan dadkooda dagaalkaasi waxa uu sheegay in xaaladu haddii saan ku sii socoto kaliya ay wax si halaw ayaan balse wax aysan soo hagaagin maadaama dadkii shacabka ay xilqaameen hubkeen ay qaateen ayagoo sameysanaya jabhada ay u magac dareen dulmadiid sidoo kale ka soo horjeeda maamulka talada haatan hayay Muuse Bihi Cabdi waxa uu markaasii Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur oo baaqay Muuse Bihi Cabdi inuu tanaasulo xilka uu ku doonayo muddo korosi oo iska dhaafo sidoo kalena uu soo yeero dhamaan geesaweynta siyaasadda si xal waara loo gaaro doorashooyinka haatan ku soo food kala maamulka Soomaaliland oo dhaliyay khasaaraha u badan iyo waliba sidoo kale muran kuna khasbay shacabku inay qaataan quriyaha Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur oo tilmaamki bixiyay xalka Soomaaliland maxay tahay tilmaamtan uu bixiyay Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur maxaa sheekooyinka tahay warkan ka soo yeeri Cabdi Shakur muqaal kan ayaan kuula wadaagi doonaa ila socoo eeno kubilooni xilwaan Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur warsame oo kamid ah golaha shacabka Soomaaliya sidoo kalena ah siyaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo caalamka iya kaali xaaladda akran ee ka taagan Soomaaliland ugu horeen Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur ayaa soo hadal qaaday dagaalkii jimcihii ka dhacay
aagga buurta gacan laba ee u dhaxaysay ciidamada Soomaaliland iyo jabhada Hubeysan oo ku sugan halkaasi wuxuuna sheegay inuu hanuunka iyo murugada la qaybsanayo shacabka. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale shaaciyay xalka u baahan tahay Soomaaliland, wuxuuna tilmaamay in dhibaatada taagan looga baaqsan karo madaxweyne Muuse Biixi oo tanaasul ah kadibna la fariisto xubnaha mucaaradka si loo aado doorasho loo dhan yahay. Waxaa si taa looga baaqsan karaa madaxweyne Biixi oo ka tanaasula jamaaca xukun kororsi lana xaajooda siyaasiyiinta isayaan si la iskula meel dhigo xukun kala guur iyo doorasho nabadoon, ayuu yiri warbixin dheer oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba warbixinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornay sida tan: waxaan hanuunka iyo murugada la qaybsanayaa maamulka, shacabka iyo gaar ahaan ehelada iyo dadkooda ku dhinteen iska hor imaadka ka dhacay Soomaaliland. Damac, qab iyo quursi isuwan waxaa inta badan siyaasiga duufsada kana indhasaaba talada toosan. Waxaa hubantiya haddii geesaweynta siyaasadda uu afka qalaad lagu yiraahdo political elite haysiin waayaan jirin awood kale oo gacmaha qaban karta sida ciidan ama bulsho rayid oo xoog leh, natiijadu waxay noqotaa in bulshadu u laabato xaaladii dabiiciga ahayd ee dowladnimada ka horreysay ee qof iyo qabiilkii ahayd. Waxaa si taa looga baaqsan karaa madaxweyne Biixi oo ka tanaasula damaca xukun kororsi lana xaajooda siyaasiyiinta isayaan si la iskula meel dhigo xukunka kala guur iyo doorasho nabadoon. Maanta oo kale awoodda tawaadda oo afka qalaad lagu yiraahdo Power of Humility ayaa waxtar leh, waxayna taagan tahay halkii uu Abwaan Hadraawi Allaah u naxariistay ka lahaa. Hadalkana ku dar iri nin dabliqay Rashiido dhuxul buu ka dhacaa darmaanta boodi diiday baan u jeedaa, ma daliilka muuqdiyo dama hoos ka dararto isdalaali maysiyo bas baan aqaanaa. Halka deer waqti u dhigo dib baa looga sheekeyn ka daraa u magac bixin. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kusoo gabagabeeyey gabaygaasi oo lahaa Allaah u naxariistay Abwaan Hadraawi ayaa waxa uu sheegay in haatan xaaladda Soomaaliland keliya ay u baahan tahay in la isku tanaasulo. Muuse Biixi Cabdi uu iska saaro xukunka muddo kororsi ee haatan ku jira geesaweynta siyaasadda oo ay ugu badan yihiin mucaaradka oo haatan kasoo horjeeda oo la fadhiisa lana waxaa jooda si ay u dhaado doorasho qof fiicooda loona wada dhan yahay heshiisna ay ku yihiin dhammaan dadkooda dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in xaaladdu haddii saan ku sii socoto keliya ay wax si halaabayaan balse wax aysan soo hagaagayn maadaama dadkii shacabka ay isxilqaameen hubkiina ay qaateen iyagoo samaysanaya jabhadii ay u magac dareen dulmadiid sidoo kalena kasoo horjeeda maamulka talada haatan haya ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u baaqay Muuse Biixi Cabdi inuu tanaasulo xilka uu ku doonayo muddo kororsi oo iska dhaafo, sidoo kalena uu isugu yeero dhammaan geesaweynta siyaasadda si xal waara loogu gaaro doorashooyinka haatan ku soo food kala maamulka Soomaaliland oo dhaliyay khasaare aad u badan iyo weliba sidoo kale muran kuna khasbay shacabku inay qaataan quryaha.